weeyaan warkaygu dhoolay waxaan ahay adduunka dhalinta ruux adiq u dhaada dab iyo kuu jecel hagaage hadmaad dhinacayga joogsan hadmaad beeliga naftayda dhaqaaq socodkayga toosin adaa muuq iyo dhalaal leh dhabtii qurux iyo wanaag leh sidii dhabigiina joog leh dhimbiilna sideed iftiin leh wanaag iyo dhalan dulqaad leh dhaqaaq iyo socod hubqaad leh damiir iyo dhowrsanaan leh dhambaal iyo hadal samaan leh qiimaha dheeman iyo midluu leh dhegtiyo samacna adeec leh adaa dhilanay wacnaan leh adaa dhigan oo hufnaan leh habdhowrna adaa dhankay leh haleel iyo dhaganuglaan leh intii gabadhnimo dhankeed leh dhiig iyo diiranaan adaa leh dhawaaq iyo hadal macaan leh jacayl leh loqol adaa leh ka dhiidha xumaan adaa leh runtoo lagu dhinto adaa leh dhinaca qalbigay adaa leh sidii dharabkiina muuq leh ruuxii ku dhalaa ammaan leh dhabtaad fuushaa xusuus leh hoygaad dhisataa udgoon leh halkaad u dhaxdaa nasiib leh dhallaankaagaa akhlaaq leh waxaad dhaqataa xalaal leh cidaad dhusataa xumaan leh cid walba oo ay dhusataa cidaad dhusataa xumaan leh waxaad diidaa dhaliile waxay oga shulba wanaagsan waxaad diidaa dhaliile ayaha ku arkaa jacayl leh cidiiga aragtaan oo iga jeclaaysa moogta ayaha ku arkaa jacayl leh dagaha ku maqlaa daaweyn leh anoo ku dhugtaa ayaan leh tixdaan dhigay baa qoraal leh waxaan ahay ruux dhankaaga markuu dhugtayuu naftaada dhalaalkiiyo eegay muuqa si dhaba adig kuugu heesay dhacaankiiyo waaxyahayga intaad dhuuxiyo laftayda dhammaan qaybaha jidhkayga dhigayga intaad ma raacday ayuu dhalandhoolka caashaq weliba igu yidhi dhabtaada dhigoo ka jeclow naftaada dhibtaada iyo hadimadaadu aniga dhaawacayga weeyi waxaa tahay dhinac jidhkayga waaxdaydiiyo ani dhankayga dhaqaaq iyo socodka beerka adaa kelidaa dhex aalla dhegeyta bidixee naftayda wasalaamu calaykum waxaa tahay dhinac jidhkayga